marka hore sida looga ciiday Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrika. Aynu ku horeyno magaalada Muqdisho oo dabaaldega ciidda ee si nabadgelyo ah ku dhacday maanta. Waxa warbixinta noo soo diray wariyaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste. munaasabadda ciidul adxa ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay magaalada muqdisho waxaana saakay aroornimadii hore ee qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada muqdisho u dareereen masaajidada si ay u ogaan salaadda ciidda masaajidka isbahaysiga islaamka oo ay ku tukadeen dadkii ugu faraha badnaa ayaa waxaa salaadda kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu horkacayay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyre iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi cabdi xaashi cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare oo tukashada salaadda ciidda kadib la hadlay shacabka ayaa ku baaqay in ummadda soomaaliyeed ay midoobaan si ay dib ugu soo noqoto magaca iyo qiimihii ay soomaaliya beri samaadkii ku lahayd dunida waxaan leeyahay soomaali inay mid noqoto oy meel la sawla jeegsato cadow kasta oo yimaadaa way iska celin kartaa soomaali waxaan ugu baaqayaa waxaan ugu baaqayaa midnimo waxaan ugu baaqayaa cadaalad dhinaca kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo maanta si weyn ugu soo banbaxay damaashaadka ciidda ayaa v o a la wadaagay dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadda ciidul adxa daa'uud maxamed xasan waxa uu ka mid yahay dhallinyaro badan oo munaasabadda ciidda awgeed sawiro isaga qaadayay taalada dhagax tuur ee magaalada muqdisho waxaana uu iga waramay sida uu arko ciidda maanta farxad baan ku ciidnay waxaan la ciideynaa caruurteena waxaan la ciidnaa xaasaskeena waxaan la ciideynaa ishada asxaabteena aad baan u faraxsannahay magaaladu sidoo kale waa jawi roobaad jawi aad buu macaan yahay marka maasha allah lama qiyaasi karo jawigeena farxaddeen lama qiyaasi karo hilibkii baa naga maqan faysal maxamuud axmed oo aan kula kulmay degmada xamarweyne ayaa ka mid ahaa dhallinta maanta farxadda iyo soo dhoweynta ciidda ka qayb qaadanayay aniga walow ay tahay maalintii igu horreysay aan ku tukado farxad weyn bay ii tahay mashaajid weyn oo caasimadii waxa weye inaan kala qayb qaato aad bay runtii waxa weye farxad gelisa ugu dambayntii waa kuwan qaar ka mid a dadka magaalada muqdisho oo soo bandhigaya aragtidooda ku aadan xuska munaasabadda ciidda iyo sida ay u dareemayaan bismillaahi magacayga cabduqaadir dhaqane waan ku faraxsanahay maanta waxaan ku tukanay masaajidkii isbahaysiga islaamka maasha allah aad iyo aada u faraxsannahay ciiddan maxaan ku yidhahdaa aad iyo aad u qurux badan tahay haddana waxaan joognaa taaladii s y l oo aan sawiro ku galayno maasha allah wax walba sidii loogu talagalay u socdaan magaciga waa cumar bin cabdi runtii waxaan dareemaynaa farxaddii ciidda muslimiinta meel walba joogaan farxaddii ayay dareemayaan masaajid space ayaan ku tuganay farxad aad u weyn ama farxad weyn ayay ahayd inaan kula tugano madaxda masaajid space-ga muslimiinta daafaa calanka meel walba joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan magaagay may ballare ibrahim sheekh mahadkar maarur may baa ka sugunay magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya may baa ka tugunay masaajidka space-ga islaamka safaylan tukuni jawi nabadeeda ka tukuni ilaahay maatis iidin iidiya may lahaa shanka baagay shacabka soomaaliyeed antisi nabada ilaahay inii derti dhammaan shacabka kareer koonfur galbeedna mayba lahaa iid fayl insha allah xasan kaafi qoyste v o a muqdisho magaalada beledweyne ee caasimada gobolka hiiraan ayaa iyadana sidoo kale maanta si weyn looga ciiday warbixintan waxaa noo soo diray xuseen xasan dhaqane qaar ka mid ah dadkii farxadda maalinta ciidul adxa u dabaaldegayay oo aan kula kulannay wadooyinka beledweyne ayaa waxa ay v o a la wadaageen dareenkooda bismillaahi raxmaan raxiim magaciga waa maxamed cabdimuuse maanta waxaan ku ciidayaa magaalada beledweyne ciiddan oo ciid ah mid barakaysan meeshaan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan kullu caam wa antum bikhayr waxaan aad u sii salaamayaa waalidiinteyda meel kasta ay ku joogaan iyo walaalahay iid wanaagsan iid wanaagsan soomaali meel walkasta ay joogta iid wanaagsan iid wanaagsan dhahaya magacayga lul hayb lul hayb
aan ku yahay bindooyin ku yahay shu sharaf ay ku ciidii ku dhacday oo maasha Allah ilaahana gaarsiiyay alxamdulillaah maasha Allah aan salaama muslimiinta meel kasta joogaa muslimiinta magacaygu waa Xasan Cabdi Sheekh Xasan Madaxay kun joogana magaalada Baldweyne gobolka Hiiraan waxaan leeyahay dhamaan asxaabta qaraabada muslimiinta guud ahaan ku kala nool dunida ciid wanaagsan kullu aam wa antum bikhair ciidan ciidada kale ilaahay samaha nuu gaarsiiyo dhammaan Soomaaliweyn meel walba joogtana ma aragtay ilaahay ma aragtay tawfiiq ha waafajiyo ilaahay nabad ha noo sahlo ciid wanaagsan magacaygu waa Cabdulqaadir Hafuu Xasan waxaan ku noolahay magaalada Baldweyne gaar ahaan xaafadda Bundaweyn haddana waxaan ku sugannahay nawaaxiga isutaga xaafadda Caashi Bundaweyn si fiican aan u ciidnay ciid wanaagsan waxaan intaa ka salaamaynaa ummadda islaamka meel kasta ay ku nooshahay salaamu calaykum magacayga Anas Kari Faarax waxaan ku noolahay magaalada Baladweyne gaar ahaan Bundaweyn aad iyo aad waan faraxsanahay maanta oo ciid u tahay ciidul adha ciid wanaagsan ciid mubaarak maanta waxaan ku ciidayaa magaalada Baladweyne gaar ahaan xaafadda Bundaweyn magacaygu waa Cabdullaah Cabdul Ciise Cabdullaah Yare maasha Allah aad baan faraxsanahay subaxan saakay waa ciidii arafo oo iidweyntii arafo waxaan joogaa Bundaweyn aan deganahay xaafadda Bundaweyn magacaygu waa Cabdullaah Cabdi Muumin Camal oo baa la yiraahdaa cabo weynaa leegu naanaysaa waa la yaqaanaa xaafaddu waa iga taqaanaa meesha ciidda arafa saakay si wanaagsan xaafadda looga ciiday muslimiinta dhammaan waa salaamayaa xaafadda waa salaamayaa ciidda ciiddeeda kaleeto farxad iyo bashbash allah nagu gaarsiiyo xuseen xasan dhaqane munaasabadda maalinta ciidul adxa v o a baladweyne mahadsaned xuseen dhegeystayaal mar kale waxaan idin leenahay ciid mubaarak magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug iyo maamul goboleedka galmudug sida looga ciiday warbixintan waxaa nooga soo diray cabdiwaaxid macalin isaaq dadka ku nool magaalooyinka gobollada mudug iyo galgaduud ayaa maanta isugu soo baxay fagaarayaal loo asteeyey in lagu tukado salaadda ciidul adxa waxaana fagaarayaashaasi la geeyey ciidamo xaqiijiya amniga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug maxamed xaashi carabey oo boqolaal dad ah kula tukaday salaadii ciidul adxa degmada cabuudwaaq ee gobolka galgaduud ayaa bulshada u diray hambalyo ku aadan farxadda ciidda runtii waxaan hambalyada ciidda maanta la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogto gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer galmudug waxaan leenahay maaragtay kullu caam wa antum bikhayr gaar ahaan ummadda maaragtay cabuudwaaq maadaama aan joogna cabuudwaaq dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leenahay hambalyada ciidda dhammaantiin kuwa ciidda sanadkan sanadkiisana maaragtay ilaahay khayrka ku gaarsiiyo runtii ummadda soomaaliyeed waxaan rajeynaynaa nabadgelyo iyo maaragtay naxariis inuu ilaahay siiyo wadankeena maaragtay nabad ilaahay ka dhigo haduu ilaahay yiraahdo reer galmudug ilaahay quluubtooda maaragtay iskusoo hagaajiyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka galmudug sheekh cabdishakuur albadri ayaa bulshada ka dalbaday in la caawiyo dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay farxadda la wadaagaan bulshada inteeda kale in gacanta loo furo masaakiinta adoomaha hablaha asayda sida waayeelka dadka yacni daciifka ah ee aan waxba haysanin in laga farax geliyo qof walibaahiba oo la heli karaahi oo la jeclaada farxadda asaga ilaahay ou siiyey walaalihiis maadaama islaamku ay yihiin markay maaragtay diintu sheegaysay haddii xibinu xanuunsato dhammaan xibnaha kalena way xanuunsanayaan qofka muslimka ah sidaasoo kaleeto xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku timid laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih qofkiina iimaan yacni dhammaystira lagama helin ilaa uu naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkii la jecla cabdiwaaxid macalin isaaq v o a galkacyo magaalada nairobina waxaa goobaha lagu cibaadaysto isugu yimid kumanaan muslimiin ah oo salaada ciidul adxa ku ogay warbixintan waxaa noo soo diray yaasiin ciise wardheere subxaana allahi mufrada wa asila
qaybo kala duwan oo magaalada Nairobi ayaa maanta laga oogay salaada Ciidul Adxa, waxaana ka mid ah fagaaraha Sheikh Cali Muslim Club oo halkaasi ku tujiyay dadka Muslimiinta Sheikh Maxamed Cabdi Umar oo ka mid ah culimada dalka Kenya ugu waaweyn. Sheikh Maxamed Cabdi Umar oo ka mid ah culimada dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa si gaar ah uga hadlay munaasabadda Ciidul Adxa maanta fagaaraha weyn ee Sheikh Cali Muslim Club, isagoo ku tartiisiyay dadka Muslimiinta ahi inay iscalaadaan isla markaana ka fogaadaan waxyaabaha markaasi Ilaahay ka caraysiin kara marka lagu jiro maalmaha muhiimka ah ee damaashaadka la sameynayo lixaad gudbin, isagoo ugu baaqay dadka Muslimiintana midnimo, wadajir iyo horumar in ay ku gaaraan sanadka sanadkiisa. عسى الله تبارك وتعالى أن يغفر لنا ويعفو عنا ويوم يرحم بعضنا بعضا ويتعاطف بعضنا بعضا أحبتي في الله هذا اليوم العظيم. ياها دولد الصومالية أفرية دل كنكينيا أمباسطر محمود أحمد نور ترسن أي أفرين وحاود ريادتك مسلمين تا يصوغ مالتا لتو كذيدتك فقراها وين أستاذ علي مسلم كلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. عيد مبارك قف كستو مسلم ملك سدو جوغا قارهان أمد الصومالية دي هل كان كل غن يكو ودن كوي جوغا با إلهي وحنكر جيني نائن أمد الصومالية قلوبتو دي سوسو جيديو إلهي وحنكر جيني نائن أمد دي نهجاجيو inu wadankeena hagaajiyo amniga inuu noo soo celiyo umadeena midnimadeedii iyo xoogeedii quwadeedii inuu Ilaahay isu soo celiyo umada Soomaaliyeedna inuu ka saaro dhibka ay ku jirto umada muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan inuu dhibaatada ka saaro inuu umadana ku hanuuniyo dariiq saxda ah ee wanaagsan madax wanaagsan oo Islaam ah inuu u dhiibo ugu dhiibo saldanada. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waana mahadsantii ambassadori wa mahadsantahay ee walaal magacaaga maxaa ilaahay hada mukaash baa ilaahay hada ukaash oo ganacsataad kamid tahay miya ganacsataad maanta kula muuqataa ciidul adha iyo fariinta aad dirayso maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay umada islaamka iyo umada Kenya joogta nabad iyo guul baan u rajaynayaa iyo horumar si wanaagsan baan u ciidnay oo farax leh ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bisha iyo bisheeda kale nabad iyo caafimaad inaan u gaarsiiyo iyo midnimo iyo horumar. Magacayga waxaa la yeeshay Ismaaciil Ibraahim. Masha Allah waxaan arkaa farxad weyn oo laga soo qayb galay si wacan loo tukado muslimiinta dhan ee suubada imaadeen inta badan Sheikh Cali Muslim Club aan kuwada tukano una tukajiyo Sheikh Maxamed Cabdi Umar khayr Allah siiyo Sheikh Sawir Dheere VOA Nairobi.